runtii soomaaliya siyaasadda marka la joogo waxay u tahay arrin oo halbowlo ah oo ay mustaqbalkooda ay ku xiraan had iyo jeeraale. Marka waxaan jeclahay inaan ummadda soomaaliyeed u taaniyadeeyo, bulshada baarlamaanka labadiisa aqal u taaniyadeeyo, uguna taaniyadeeyo kalfadhiga koowaad oo ay maanta yeesheen. Oo ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala in fadhiyadaasi ay noqdaan iyo kuwa ka dambeeya kuwa isbeddelka soomaaliya ay higsanaysa laga helo. Waxaan rabaa kaliya inaan wax dhowr arrimood isdul istaago. Ugu horreyn, aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay aragtidii siyaasadeed ee aan qabnay ee muddada dheer aan u ololeynaynay ee ku aadanayd inay arrimaha soomaaliya ay miisku dhammaatay, inay arrintii miis ku soo dhammaatay oo soomaaliya maanta ay sanduuq dhala ah iyo dad soomaalida sar fadhiyo oo doorashadii ay soo dhammaatay, qaybo ka mid a qaybihii kalena ay soo socdaan, inay ku dhammaanayso. Qanaacadaasna waxay ahayd qanaaco aan qabnay. waxaanu arkay in wax dalka iyo dadka iyo ummadda mustaqbalkaba u roon, alxamdulilah. taas markii laga tago, waxaan rabaa bulshada soomaaliyeed inaan xasuusiyo 23-kii bishii Abriil 2019-kii ayaan ka hadlay arrin hotel Durban munaasabad lagu qabanayay. waxaana ka sheegay meeshaasi in Soomaaliya marnaba aanay kana adkaanaynin, waxaa la sibaan isqaadasho ay tahay dadka maalinka dowladda ah oo anigu aan ku jiro wasiiraan ahay, inay dadkaasi dadka gudaha ku jira aanay gudaha ku wada jiri doonin, dadka banaanka jooga aanay banaanka wada joogi doonin. taas waxaan kaga jeeday qofka soomaaliga in la fahmo inuu qof halka ah yahay, amba markaasi midka xilka iyo siyaasadeed jooga ha ahaado, amba midka banaanka ka jooga oo asaguna fursadiisa inuu qaato bulshada si uu uga adeegi karo in la arka rabo ha noqotee, oo aan meeshii tartankii meeshii laga rabay aysan isu bedelin, colaad iyo nacayb aysan isu bedelin. dowladdii aan ka tirsanaa, xukuumaddii aan ka tirsanaa, ra-iisul wasaaraheeda iyo wasiiradeeda in badan oo ka mid a maanta banaanka ayay ka taagan yihiin, rag kaloo soomaaliyeeda joogaan. baarlamaanka iyadii ugu sarreysay markaasi ahaa ee meesha joogeyn, asagan xubno badan oo badan oo guddoonkiisa ka mid yahay qaar ka mid ay yihiin, ayaa banaanka ka joogaan. dad kaloo soomaaliyeed oo calafkooda ay noqoteen iyaguna waa ay soo galeen, oo maanta waxay isu diyaarin xilalkaa kala gedisanee qaranka inay asteeyaan, qaybna ka noqdaan. runtii 3 sano ka bacdi arrinka sidii baan ugu taaganahay. 3 sano ayaa maalmo ka dhiman yihiin kelimadaas markaan meesha ka idin, wasiir baan ahaa, meeshaas inay u dhammaan doontaan aaminsanahay. dhanka kale, soomaaliya wadda ay kuwada guuleysan kartana way jirtaa, wadda ay kuwada fashilmaysana way jirtaa. haddii laba inta loo kala qaybsamo, tartanka maahane adkaada iyo laga adkaada aan u fiirino gabagabada ama biyo dhaca doorashooyinka level kasta ay yihiin, waxaa dhacaysa markaas inaan dantii aan lahayn inaanan gaarin. laakiin haddii aan u fiirino in dad soomaaliyeed wax wada leh inaan nahay, qofkii markaasi mas-uuliyadda ilaahay siiyana aan ku garab istaagno, aan kula socono, laguna garab istaago, iyadana waxay noqon kartaa arrin wadada guushu waa middaas, wadada guuldaradu waa mid ah laga adkaado iyo adkaado in taariikhda loo fasiro, oo laga adkaadohuna dagaalka uu soo bilaabo, adkaadohuna uu yidhaahdo si aan laga daba imaanin inta iga sokeyso idilaan dab ku qabana. arrinka kale oo aan rabo bulshada soomaaliyeed inaan la wadaago waxay tahay xildhibaanada soomaaliya waa la dhaariyay, bil ramadaana la dhaariyay. waxa dhaartaas loo gelaya waxa ay tahay qofka mararka qaarkood waxa ugu weyn oo lagu dabro qof laa ilaaha illa allah muxamedun rasuulullah yidhahdo, waxa ay tahay dhaarta in dantaas guud oo ummaddu ay leedahay oo u dabranaado uusan meel ka aadi karin ayaa ilaahay loo soo geliyay. bil ramadaana waatay ahayd, waana tahay, weli waan ku jirnaa. waxaan rabaa inaan ilaahdo xildhibaanada waalahay ah oo rag iyo dumarba leh, dhaar wixii ka dambireeyey, wixii ka horreeya dhaartaa ka xoog badan. sida marka qalbigiina inaad intaad la tashataan oo ummadiina la tashataan oo maslaxadda aad fiirisaan, inaad codka meeshaa ku ridaysiin iyo waxaad samaynaysiin oo idil ay saas noqdaan. intaas waxaa sii dhinac socdo, si sax ah haddaan wax loo doono oo si sax wax loo sameyno oo afkaaraha iyo aragtiyada saxan aan la qaadan ee waxyaabo kale wax lagu tixgeliyo, qofka nafsadiisa wuxuu noqonayaa codkaas riday dhibanuu noqonayaa. waayo dalkaaga haddii uu dhiban yahay, adiguna waa la dhibanaanaysa, ama madaxweyne ka ahow, ama ra-iisul wasaare ka ahow, ama muwaadin ka ahow, ama askari ka ahow, ama shaqaale caadi ka ahow. qof kasta oo soomaaliya haddii uu hagaagaan, hagaagu meesha ugu tagaa, haddii ay wax qalloocdaan, qalloc meesha ugu tagaa. marka waxaan leeyahay walaalayaal wada quman oo qaabsan ayaad maanta u jeexi kartaan soomaaliya, idinkoo qalbigiina la tashado, danaha ummaddiina fiiriyo, ubadkiina fiiriyo, ubadka ubadkiisa fiiriyo, sooyaalka soomaaliya ee lasoo dhaafay fiiriyo, midka mustaqbalkaa fiiriyo. waxaan leeyahay walaalayaalow, qalbigiina dembi ha ka dareeminin haddii wixii dalka dan u ah aad ku dhaqaaqaysaan.
wax kasta oo maaragtay dhaarta ka horreeyana dhaarta ee ku xoog badan waa dhaarta waa wax ilaahay lala galay wax kale soo wax dad lala galay ugu dambeyn wax kasta oo wanaagsan waxay leeyihin xilli ay ku wanaagsan yihin iyo goob ay ku wanaagsan yihin soomaali hoggaanka maanta ku wanaagsan waa hoggaan isu keeni karo oo ay wax la wada leeyahay og oo og siyaasiyiinta dadka isqabtay in qaar ka mid a intay biyo noqdaan ay sidii biyihi dhulka ugu guraan inaysan dhicay inay joogi doonaan ay wax ka lahaanayaan ay meesha taagnaanayaan waayo dal kale ka siyaasadayaanna ma laha dalkuna siyaasiyiintooda isaga ah iyaga ah oo wax la wada leeyahay qof aaminsan bay u baahan yihiin qof aan ciifo u qabin bay u baahan yihiin wixii hore u qabin bay u baahan yihiin qof wax isu keeni karo wax isu maslixi karo bay u baahan yihiin arrimahaas in badan arrimahaas iyaga ah waxaan aaminsanahay inaan leeyahay baan aaminsanahay baarlamaanka soomaaliya khidaafka markaan hor istaagaan u faahfaahin doona haddii ilaahay yiraahdo iyo ummadda soomaaliyeed laakiin hoggaanka maanta loo baahan yahay waa hoggaan isu keena ah oo waxa ka muuqda ay tahay in uu keeni karo isla socod siyaasadeed is-ogol siyaasadeed isla maslixid siyaasadeed iyo inaan degaanada iyo dadku aysan kala xigin shaqadaas waxaan aaminsanaha tan aniga aan aqaan inay tahay waa mahadsantiin